ولا يفلح الساحر حيث أتى حيث أتى حيث أتى حيث أتى حيث أتى. شيخ حسن قليل الجامع محمد هو دكتور ددك ku daweeya quraanka kariimka iyo shariicada diinta islaamka ayaa xarun cusub oo loogu magac daray daru siixa ka furtay xaafada daalo ee magaalada ceyragaabo halkaas oo shiikhu ku daweynayo xaruntaasi xanuunada isha sixirka jinka iyo wixii la xiriira shiikhan oo aan xaruntiisa ku booqanay ayaa nooga warbixiyay dadka ilaa hadda ku dawoobay shifadan akhrista quraanka iyo tufta layada daweynta jinka iyo sixirka iyo isha jasaakumullahu khayr marka umamka waxaa lagu daweynayaa nusuusta sharciga ee soo aroortay ruqyada iyo xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabowga ka sugnaatay sideen wada ogsoona ilaahay waxay noo tilmaamay qur-aanka walaalayaal inuu dawo yahay ilaahayna wuxuu leeyahay waa nunazzilna min alqur'aani maa huwa shifaaun raxmatu lilmuuminiin qur-aanku wuxuu idin yahay dawo sidaa darteed dadka wax maala kama doonayno adduunyana kama doonayno waxaan maaragtay meel ka dhiganana kama doonayno waxaa markaa maaragtay la doonayaa in islaamka ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankii uu dawada ugu tilmaamay in maaragtay markaa umamka la baro oo loo soo celiyo si qur-aanku uu shifaa u naas uu noqdo maaragtay uu hurgalo islaamka leannahu maanta caalamka waxaa lukan haysta dhibaato aada mushkilada maanta maaragtay meeshaad soo martaba ama meeshaad wax ka soo dawayso waxaad arkaysaa bulsho aada u dayacan oo maaragtay markaa maaragtay sida jinkii iyo ishii iyo sixirkii iyo subyaanadii iyo wixii la mid a markaa umamkii uu aada u cadinayay sidaa darteed maaratay cadow badan baa nagu dadaalay cadowgaas baan markaan doonay inaan ka hortagno inshaa allah jasaakum allahu khayr jasaa. aniga magacay waa sheekh xasan qalil jaaca maxamed waxa la yidhaahdaa daaru siixa la yidhaahdaa shifadan jasaakum allahu khayr daweynta jinka iyo sixirka iyo ishiiyo subyaanada weeyaan sidaa darteed maaragtay gobollo badan baan soo maray reer somaliland ka mid a sidaa darteed bulsho badan ayaan markaa maaragtay aanu kusoo casharinay oo markaa casharkan aanu ku seedhaynay meesi wax loo daweynay qofka sheebaarkuna casharkaasun baa lagu sheebaarayaa qur-aanka nasuusta lagu akriya ayaadkii sixirka lagu akriya kii jinka kii isha kii subyaanada kii mid kasta waa lagu akriyayaa sidaa darteed markaa ayaadkii qur-aanka iyo maaragtay casharkii lagu tufo markaas baa qofkii maaragtay sheebaarka laga qaadayaa markaas baa wixii helay jasaakum allahu khayr markaa maaragtay laga daweynayaa oo laga saarayaa sidaa darteed bulsho badan oo hadda halkan iminka timi qaarkood joogaanba iminka ay fadhiyaan dhowr iyo toban sannadood sixranaa toddobiyo toban sannadood muddaa iyo in kan badan qaar ilay hayso qaar jindaandaamiyey qaar sixirdaadaamiyey qaar maaragtay axwaalaysan axwaashooda fara badan tahay intuba jasaakum allahu way ku dawowday sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii ilaahay ku shaafiyey xarunta daaru siixa ee magaalada ceer gaabo iyagoo ka hadlaya noloshoodii hore iyo tan haatan waxay yidhaahdeen cabdirashiid jaamac axmed aniga oo ah marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa ilaahay baan u mahadnaqayaa marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa maxay ahaytay shiikha waayo qof walba caafimaadka ilaahay qof ugudhiiba mbogta waxaana xanuunsanayay muddo dheer oo ah toddobiyo toban sano baan xanuunsanayay maalintii u horreysay uu halkan yimi aan halkan ugu yimi isla maalintii markii uu qur-aanka ii saaray wixii uu iga baxeen ma garanaysa waxaa layga helay sixir maxay ahaytay afar ah baa layga helay dabadeedna aad iyo aad baan u caafimaaday toddobiyo tobankaasna waxaan xusuustaa dee waan jiif jiray muddo dheer waxaana xanuuni jiray madaxa rafaad badan baa isoo maray dhakhaatiir badan baan maray boosaasaan maray hargeysaan tegey maanta noloshayda way soo noqotay aad iyo aad bay u soo noqotay waxaan dareemayaa yaraantaydi waxyaabihii aan ma garanaysaa soo maray baan xusuustaa soo maad garan awel lama xusuusan jirin metelan markaan meel wax dhigo ma arki jirin waxaan meel dhigo haddeerto waxaan halkaasoo kale dhigaa miiskaasoo kale dhigaa waxay ugu maqanayaa saani ma garanaysaa waxaan kaloo lahaa allowshiiyo fara badan oo aana laabi jiray haddaan lacag meel dhigo oo aan beri dambe maogtay intaan meesha iska baadhaan xusuusan jiray inaan iyadiga u socon waxaan keenay saddex hablood oo aan shifooyin horo geeyey oon waxba ka hadlin oo aan ka shakiyey anigu oo toban jeer qur-aan la saaray oo dhakhaatiir la geeyey allah ma hadle wadaadkan maalintii u horreysaan u keenay saddexdiiba waa laga hadlay waana laga saaray iminkana way ku jiraan ma hadla waxba kama hadlayaan way iska casharka lagu saydhinayaa sheekh xasan qaliil jaamac ayaa dad badan sidan oo kale ugu soo daweeyey gobollada dalka somalilan cabdiraxmaan axmed.